بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيسان سيسوب مبفير صديال هكا دوا دوا ورك التلفزيون كا حرون تسلع بلدكم وضشو قدو بضو ورك انكوينا ويبكم مدها qaramada midoobay oo hordhawaytii dhismo istaraatiijiyad ee la dagaalamayay musuqmaasuq iyo dawladda federaalka Soomaaliya soo biday qaramada midoobay way ba hordhawaytay talaabada dhawaan ee dawladda federaalka ee Soomaaliya qaadantii oo ka qabta musuqmaasuq gola wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya dhawaan meel mariyay istaraatiijiyad qaran ee la dagaalamayay musuqa taasoo lankugu talagalay intii la kala dagaalamay musuqmaasuq oo aan ka awoodsii hay'adda dawladda silandhisa hab maamul maaliyadeed oo dawli ah isla xisaabtan uu isleeyaa wakiilka goonaga ee hogeyaha guud ee qaramada midoobay Soomaaliya James Swan ayaa sheegay intii ay tahay talaabo muhiim ah waana ka dhiirigeliyay intii dawladda Soomaaliya dowlo xubnooda leh ay qaadan talaabooyinkaas dheeri ah oo ay ka xaqiijiyaan dagan giliyo ka hufnaanta isla xisaabtankii la dagaalamay kumusaga waa inuu hadhawayna ku go'naanshada dawladda federaalka intii la dagaalantay musuqiyana ka dhisaayeen hay'ado dawliga ah oo la aamino Korea Saasir James Swan waana sintaas ay ka dareentay qaramada midoobay iyo ka taageerada dawladda federaalka Soomaaliya hirgeliyo istaraatiijiyada qaran ee ku dhanka musuqmaasuqa howlgal ka goobday dadlanku shakiisiyay intii ku tirsan maleeshiyaadka al-shabaabkii way bakudhiyay beledka gaalkacyee war dheeraad ah ku bahay howlgalladii ciidamada ammaanka oo xalay ku suubiyeen beledka gaalkacyee gobolka mudug howlgalkan iyo wayba si wada jir ah sameeyay ciidamada maamulka galmudug iyo budland oo ay ka ladayeen ciidamada sida goonaga inta u baran ee danab ee dawladda federaalka iyo dhawaan meelada CJT saraakiil horkaas howlgalkaasi ayaa sheegay intii uu jeedi intii haantii hoggaan amniga gaalkacii iyo ana baaritaan la ka sameeyay koonfurtii wagooyiga beledkaasi saasoo kale wayba saraakiil intaas ay ka daranayeen intii baaritaankaas la ka gowday dad badan oo lanku shakiisay intii xiriir la leeyeen kooxda al-shabaab inta badanna weerarada iyo dilalka qorsheysan ku filayaan beledka gaalkacii maalinka hore ay tahay markii beledka gaalkacii la ka toogday lan hubaysanay oo la sheegay intii uu gaabilsanay al-shabaab gobolka mudug meelo ka kala oo ganacsadaha ayna uu isla ka aaday intii uu xiriir la haylan kii la toogday oo aan la qabdii idkiyaal koonfurta beledka gaalkacii ciidamada hoogga dalka Soomaaliya ee burburiyay walyaabo garhow oo ay al-shabaab ka suubiyaan deegaanada hooskooda Janaale ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed oo ay howlgal qorsheysan ku fuliyeen tuulooyinka hooseeda deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo Weybay hoggaamiyeena walyaabo qaryahow ayaa nabadiidka al-shabaab ka diyaarayeen dureedka beledkaasi taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya General Abdixamiid oo la hadlay warbaahintii soo kal sheegantii howlgalku si ciidamada hoogga dalka iyo ku fuliyeen Janaale la ka qabday walyaabo qaryahow al-shabaab iyo meel ka diyaariyaasi General Kewebe saasoo kal sheegay intii ciidamada hoogga dalka iyo ay hasaareen qarahay iyo nabadiidka al-shabaabka duugan jididka iskihirow Janaale iyo tuulada Orange ee gobolka Shabeellaha Hoose howlgalka qarahayda la ka qabdiya wayba sheegay generalka intii la ka dili maleeshiyaad ku tirsan nabadiidka aan asay u soo sheegay inta tiradiyo iyo deeraasto miisada dagaalamo ku tirsanay tii nabadiidka inka dambeyntii taliyaha ciidanka dhulka ee hoogga dalka ayaa tilmaamintii howlgalkan ka burburiyay xarumo iyo nabadiidka iyo ka diyaariyay jaran walyaabo qorxeyo oo la ka dhibaatay ummada Soomaaliyeed ciidamada hoggaaya wayba amba baheena deegaano ku teeganay tii dagaal beeleedyo oo ku tirsan gobolka Hiiraan ciidam ku tirsan hoogga dalka qaybta 21aad ee qaybta 27aad oo fuliyo amarka taliyaha hoogga iyo deere deegaano ku tirsan gobolka Hiiraan oo shalay dagaal sababay dhimashada dhaawac dhahay maleeshiyo beeleed wada dagow deegaanadaas ee xagar iyo laan cadad oo ku tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ciidamadii qayb ku hayaan haano nabad sugnaanta iyo sirdoonka qaranka anisa waynu soo hoggaaminayaa sareeyo guud mas'uud taliyaha guud tumi shanaad qaybti 21aad xaaladda deegaankaas la kala dagaalamay hadii ay dan degan
wayna goobagaasay degeen ciidamada galabkooda sida lamada dhinaanis horfadhiyaan la shal qaada qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynoon wayba kuma daaray wasaaradda dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wayba isku hadalay dilkilankii Falastiin ka hayay ee dhawaan la ka dilay beedkaasi wasaaradda Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wayba uu dilkii fininkii Falastiin ka hayay islaxanu sanay udurka Astam iyo usbilil hadaf iyo iska dilay askari boolis Israa'iil iyo ka tilmaamintii ta arin musiibe iyo halqad oo hay 32 jariye wayba la ka dilay dhulka la haysaday bariga Qudus Hilus 30 meey usan dareed iskuul la ka barado ama dadka baahid gooniga qaban oo la ka baro booliskii sheegantii askarti iyo master halqad uu soo ku shakiyeen waanu soo hubaysnay markii habadda ku furayeen markii uu hoggaansamay amaradii haayntii surma wayba markii dambe loo ogaaday intii uu hubaysnayna master Netanyahu iyo tan email fagaareen kugu dhawaana dilka lankaasi ahadii wayba soo taasiin diray gooskii lankaasi waynu soo sheegay intii uu filantii baaritaan buu la ka sameeyay doona toogashadaasi lankaas Falastiin ka LNG sidii guuldiyal way banta gabagabeenay warka telefishinka qaranka warkana wasaaradda Sulaymaan Sinjeed asitaan kulanta damsaasi assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.